haddaan soo gudubno dhinacan deegaanka oromada waxaan la soconaa deegaanka oromadu intii ay kooxda TPLF dawladdu ku sii jeeday isbeddel badan baa dhacay oo culaysyo badan oo nimankii oolaba ku ballaartay halka markaan fiirino dhawaan ama toddobaadkii hore to madaxweynaha deegaanka oromada abdisa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay nimankan oolo wada hadal la galaan oolo ayaantan waraaqba iyaguna soo saareen dhinacyo badan ku saabsanayd oo hadda waraaqahan gadaasheena ka muuqda halka marka aan fiirino bal deegaanka oromada iyo nimanka oola maxaa ka cusub iyaga horta oolaha waxaa buuxa waxa la isku dayay oo nimanka maamulka oromada siiba amxaarta qurban joogtooda iyo nimankooga dhibidka siyaasiinta waxa iyo daadeecadaha mudaaga amxaartuba oo dowladduna markii dambe xisbiga b p dana uu dowlad federaal ahaan la qaatay waxaa la isku leeyay in la dhooqay oo laga dhaadhiciyay caalamka waa niman bugcada aan lahayn maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn mid aan lahayn ujeeda ay u dagaalamaan haysan waa dad burcada oo boob iyo xasuuq ka shaqeeyo weliba khatar ku aqoo meelaha kale ee oromada dhexdega saamxaarka oo isirsafayn wada waxa lasii wanaga ka dhaxayna iyaka lagu wadeen marka waxaa socotay inay u diidayaan inay ka dhigaan dad legitimate oo si xaqa u matalaya ujeeddo ay rabaan in shacabka oromadu uu xaqiisi ugu disi helo sida jabhada oromadu u dhigayso ayaa dagaal loo galay maxamed nimanka oromada mar dhexdaas waaba laga adkaan gaadhay oo aad baa loo dhibayay laakiin isku tag ilidka oromada ee waxbartay oo weliba qurban joogta dadaal adag bay sameeyeen waxay sameeyeen olola ballaadhan iyo advocas aada u adag bay sameeyeen in jabhadda la sheebgalayo in caalamka laga dhaadhiciyo inay u dirirayaan xaq oromo inay nidaam leeyihiin xitaa uu afayeenkoogu mar dhexdaasa waakii dhowr jeer marka wax lagu eeday odhanay caalamka baano markii dambe kuwii t b lf ulish samaystay sababihii t b lf intaa heshiidkan inay gasho ujeedooyinka ugu waaweynaa waxay dinay inay ka baxdo heshiidkii ayo gacsaarkay lalahay dibadda ola marka waxaad moodaa wixii la isku dayay oo dhan maraykanka yurubkuna saa khatari u aafaasinay oo dadka diblomaadka markaad la sheekaysatid amba yurubka amba maraykanka amba dadka in madaxa banaan ee wax ka qora etoobiya ee ay nimankan ray galbeed ku dhegaystaan waxay aaminsanayan fikirkaasoo kale inay raggani ujeeda lahayn wax ku dagaalamayaan la garanayn dhinacasa la garanayn waa lagu guleystay imika waxaa soo kordhay maxamed waa arrin aad u yaaqan waxaa soo kordhay heshiidkii dareega oo aad moodid xisbiga b pda iyo abihii iyo in dhuka loo dhigay oo kolba wax ay aada uga yaabayaan oo ay moodayn in greegu yeelayba loo yeelaya imika in lagu sii ballaadiyaan mota waxaa soo kordhay oolognahay in eritria inay ka baxdo si bannaanka loo keenay imika in cadaadis lagu hayay in xuquuqda guddigii madaxa komishkii madaxa bannaanaa ee baadhayay mutacadigii meel ka dhacay u n ay etoobia ku dayday saddex jeer inay mar joogsato ay heysay general assembliga in mar laasixin in mar lacagta laga joojiyo in ay shuruud uga dhigayaan oo yurubkuna shuruud bay ka dhigtay maraykankuna shuruud ka dhigtay waxaa soo korodhay imarka oo yaabadayd saddex isha ka hor wasaaradda arrimaha dibadda xoogeynta arrimaha dibadda ee maraykanka xoogeyaha secretary baa la hadlay ra-iisul wasaare xafda ku qoran twitkiisa waxaa lagala hadlay in loo gawaadiyo sida wax u socdaan in sidaas loo wado la muujiyo dadaalka iyo bixitaanka eritariana la dhamaystiro waxaa lagu daray arrinta oromada ee oromiya ka taagan in xal loo helo xal nabadsidaire marka waxaa arkaysaa dibadda oromada guul bay gaadhay diblomaatkan guul siyaasadeed bay gaadhay oo waxaa dooqadii way ka soo baxeen dadaal galeen oromadu ka soo faray bawsha la garanay cid ay iskaamar qaada dhexdooda isdibayo dadka leenayaa la kashanaa oo la shirnaa jarnaalka ciidanka etoobiya xukuma fili marshaalkuna uu sheegay oo waxaa la sameeyahay naratifa raggaasi maamul male siyaasadna male aan ku wada dhawaada sibaa jabtay marka jabhadda oromadu qolkii ay aragtay in caalamka joohar naftiisu dagaal adag bay u galeen iyo biyada mucaaradka oromada ee wadanka ee sida oromo nalis congresska marka waxaad moodaa oromadu inay guul gaadheen dibadda oromada tibiyadi oromada iyo ilidka oromadu oo nimankii amxaarta iyo dibida ee isku dayayay inay dhooqeeyaan ay ka badbaadiyeen oo imika la leeyahay marka si deg degee usoo saartay manifesto
waxay soo saareen barnaamij koodi siyaasadeed bay soo saareen barnaamij ka siyaasadeed oo ay ku raadinayaan badraay sameeyeen oo arrintan jabay aad soo qaadeen waxa kale ummada kala mideysanay federaalintinta ad koormada federaal laga dhigo ee doorasho xaq iyo xalaal ah oo intii wali doorasho xaq iyo xalaal kuma dhacdo in doorasho oo dadka koormadu ay markii kooda u doortaan madaxdooda ay doortaan ee marka wax in shanayeen oromadu inay geeska Afrika ka tahay dadkii 1400 ee dhigeen inay geopolitics center ay tahay dagaalahan ay koor u tahay East Africa marka waxay ka jawaabayeen waxaan u maleynayaa inay ka jawaabayeen Mareykanka Hobsigiisi iyo dhalacaynta ku hayeen ee ay program iyo barnaamij bale iyo kala dambeyn bale marka dadaalka ay galeen nimanka oromada ee dhigta oromadu waxaad moodaa inuu midha dhalay oo halkaas ay guurka ka joogaan wayay waxa iyaab kale waxa uu ahaa waraaqahan ay soo saareen in ay ku dareen waxaan u nahay nimanka dega geeska Afrika wadamo badan bay tiriyeen Djibouti iyo Soomaaliya kamid ahayd waxa kale to kamid ahaa wadanka Kenya Ethiopiana horeba intaas oo dhan waxay dhahayaan dadka awooda leh wadamadaas dega baan u nahay marka dad badan baa waxay isweydiinayaan Djibouti iyo Soomaaliya iyo Kenya markii la fiiriyo oromo luguma yaqaane xageebay jabhadan ama oolay dulka ay sheeganayaan ama ay ka degan yihiin wadamadaas waa xagee maxamed oo waan arkay qoraalkaas waa qoraal u baahan horta inay jabhadu ay ka dhisto faahfaahin dheeraad inay ka dhisto marka dad badan oo Soomaali ah oo qudura amba aqoonyahana marka aad arrinta u falanqaynay waxa soo baxday in layda waxay weydeedaan inay iyaga dib loogu cisho layda bal ka bixiya faahfaahin dheeraad inay ka bixiya sababtoo ah Kenya deegaan Oromo oo Boran oo Oromo ku abtirsata oo Kenya siyaasad ahaan iyo dul ahaan maamulka ku jirta oo shacab de Kenyatia oo la yaqaan yaa ku nool marka haddii Kenya sida ay tahay Soomaaliya Djibouti sida Kenya oo kale hadday ay ugu dareen oo sentence ku isku wada jiraa marka haddii Kenya sida ka istiyeen ama sida ay u dhigeen ay Soomaaliya Djibouti ay u dhigaan taas waa khaldan oo dad Kenya oo Roma oo sidina ama wadankaas u dhashay oo gobol deegaan siyaasad iyo dhaqaale hubinka oo Soomaaliya oo hubinka Oromiyi ma jiraan Djibouti la sidoo kale ma jira dad qaar baa ku macneeyo yidhi dadku Kenya oo Roma oo Oromadu waa dad sida Soomaalida xad dhaqanaan isku dhownahay afaan isku dhownahay intan dambe Oromadan xariir keenay shacabka marka ka hadlayo siyaasad ahaan baa shacabka degan iska xariir keena waa dad muslimiin ah oo isku diin iyo isku dhaqan ah marka dad badan baa ku nool waxa si badan baa ka rajaysan Soomaaliya qaybaheeda la gobollada Soomaaliya ama Soomaalilanda Djibouti sidoo kale waa dad badan oo Oromaa jira oo ka rajaysan iyo dad badan oo Soomaalata oo de ku iska tagaa kala duwan baa marka waa run geeska Afrika dib ugu weynay ka jirta waxa weeye xamed oo meelaha geeska Afrika degan nin iyo maab bay wataan maab kaay wataan ama Oromo ama Afar ama Soomaali maru de maab ma tuhi waxa aad mudayna gaad naga wareefaan ku aan baan ku niid aan weynay oo kolba intina laga kaatan aan ka saarna maabka am xaar maab bay wadato tigreego maab ku wataa sawirka qolooyinka degaa ee sidaamada iyo walaalka umraha waa u badan nin iyo maab wata maabka aad qoloba qolada kale gurkayga galay ama biriixay marka waa horta waa geeska Afrika sidoo dhan yahay waa gees waa gees ay waxan tahay kala duwanaasho iyo isfahayti badan waa gees aad u dhib badan oo qolka kale soo socdo khatar weyn iyo dagaalo badan inay ka dhacaan geeska u saaran habka uu u socdo weyn babdiya haddii la isku yimaado la wada hadlo oo si cad loo wada falanqeeyo waa wax ka duwan laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa annagu waxaan cadeynaynaa in sentenskaas uu yahay sentens u baahan wada u baahan cadeyn in laga bixiyo in la cadeeyo la faahfaahiyo laakiin inay abuurin
ummada Soomaalida iyo oromada ee dibadda oromada maadaama ay dibad sheeganayso ama ay u socdaan xaqoobirada oo mustaqbalka in deegaanada oromada iyo dhammaan geeska Afrika nabad lagu soo dabaalo oo nin walba xaqiiqda xuquuqdi uu helo oo dadku ay doortaan oo Itoobiya qolka Falastiin ay ku jirtay ee ana ku doorantay xuquuqda iyo xaqabka laga daayo dadku ay si xor iyo xalaal ah wax u doortaan si nabad ah ay shacabku wax u doortaan oo labada noolaado waxa waa arrin in ay ka fiirsan u baahan tahay istaafka ay siiyeen kiriya oromada taariikhda iyo siyaasadda iyo dhaqaale ay ku leedahay waa la garan Soomaaliya dibadda waa la garanaya marka inay kala cadeeyaan oo dad ku nool oo qaxa u jiri kara laakiin in political ay potential political economical ay ku leeyihiin oo ay lahaanshaha oo kale ay gaadho taas waxay abuureysaa halkal siyaasadeed iyo mustaqbalkana waxay abuuri kartaa isku dhacyo iyo dib badan marka waa kasu weynaa jawaabta inay ka bixiyaan faahfaahin inay ka bixiyaan wada noolaanshaha iyo wada jirka iyadoo la danayna iyo mustaqbalka dadka xaqoodareerku inay wax walba ku saxaan doorida shacabka iyo xaqiiqda dabka ay jirta iyadoo laga